السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودمان أصحاب تلسوا تبرت عيارها تيوب وحاد كسودوا باتان موقال أصب يوشن وحيابوت أو كسابسان عياريها كوكو قوليسي عبال مارين تبالون ديوركا لوكا مودريتش لوكا مودريتش أيان إذن كسو قد بن دونا وحكو سابسان شن حقيقه أو إساق أوقار كدب مركي حد قان لقد دون سيه عبال مارين تعياريها كوكو ناكسان إلا بكون يوسديد يوتبان لوكا مودريتش أو كوكو قوليسي عبال مارين تبحسو فيفا sidoo kale abaalmarinta France football iyo abaalmarinta UEFA ayaa intoodii baahantay sanadkan taas oo muujinaysa in waqtigiisa ciyaaraha kubada cagta uu marayo heerkii ugu fiicnaa hadaba shantaan waxyaabood waxa ay muujinayaan ciyaariyankan inuu yahay xidig u gaar ah marka la fiiriyo qoysaskiisa iyo waliba shakhsiyadiisa marka koowaad Luka Modric waa ciyaariyanka kaliya ee ku nool ama la nool qoys mar walba farxaan ah marka wax laga weydiyo qaar ka mid ah ciyaartoyda farxadooda inta badan waxa ay ka sheekeyaan inay daawadaan Atlanta inay sidoo kale dalxiisii aadaan balse ciyaariyanka qadka dhexe ee kooxda kubada cagta Real Madrid Luka Modric wuxuu sheegaa qoyskiisa iyo sidoo kale kubada cagta in inta badan uu xiiseeyo ama uu balwad ka dhigto labo inuu helay mid ka mid ah shakhsiyaadkii uu jeclaa inuu maamulo ama marka uu jeclaa waa marka uu yaraa uu taageeri jiray Luka Modric inta uu ku jiray korriimada wuxuu aad u daawan jiray Zinedine Zidane wuxuuna sheegay inuu aad u jeclaa xirfadda Zidane balse waxa dhacday inuu toobaro u noqdo shakhsigii uu taageeri jiray yaraantiisa qodobka saddexaad waxa isku egihiin David Guetta inta badan dadka waxa ay Luka Modric soo qabtaan shakhsiyaad caan ah ama ay aad isugu egihiin balse Luka Modric iyo DJ-ga reer Mareykan ee la yiraahdo David Guetta ayaa aad isugu eg marka la fiiriyo waliba muuqaalkooda ama aragooda indhaha, timaha iyo sidoo kale wajiga habka uu u sameysan yahay. Tan afaraad waxa ay tahay inuu yahay ciyaaryahan aad u jecel qoyskiisa, gaar ahaan gabadhii ugu horreysay ee la haasaaba ayuu haddana noloshii la wadaagay. Wuxuu kaga siman yahay qaar ka mid ah ciyaartoyda qaar ee kubadda cagta Luka Modric ayaa weli la socda gabadha ay yaraantooda isbarteen amaba ay kulmeen Vanja Bosnic 2006 ayuu ahaa kulankoodii koowaad xilli Modric uu joogay Zagreb. Tani markaasi hadda waxaa laga joogaa sanooyin badan xilligaas Luka ayaa ahaa 19 sano jir halka Vanja ay ahayd 24 sano jir. Afar sanadood kadibna waa isguursadeen haddana saddex caruur ayuu haysaa. Luka Modric waa ciyaaryahanka kaliya ee soo gabagabeeyay guulaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ee dhanka biladaha qaaska ah. 10 sano ee ugu dambeysay kubadda cagta waxaa iska haystay ama iska maamulanayay labada ciyaaryahan ee kala ah Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi marka la fiiriyo guulaha qaaska ah iyo abaalmarinada la helo. Balse xalay waxaa sheekadaas soo gabagabeeyay Luka Modric oo abaalmarintii ugu dambeysay ee sanadlaha ku guuleystay. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe saar barta ciyaaraha si aan kuu soo gaarsiino warar iyo waliba sheekooyin ku saabsan kubadda cagta oo la wadaag asxaabtaada sheergarey. Mahadsanid.